waxgarad iyo cuqaal kulan ku yeeshay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay been abuur ku tilmaameen warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta, taa oo ku aadaneed in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug aanay iman karin magaalada Cadaado. Waxay sheegeen waxgaradkan kulanka ku yeeshay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud in magaalada Cadaado ay tahay magaalo ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isla markaana caasimad ku meel gaar ah u ahayd maamulka Galmudug. Laakiin warar kale oo ma gartay hoos ka soo bax oo warqado carro laga keenay oo dhahaysay madax maartay Galmudug ama madax kale maartay xuduuddeennu ka xirantay xuduuddeennu waa noo xirantay, waan beeninaynaa, wax ka jiraana ma jiraanin. Anoo waaskii magaca meesha Daaxaji Saleemaan ku hadlay odayaal iga dambeeya, odayaal dhaqameed ah ayaa beeninaya wax ka jiraanin ma jiraanin, wax xuduud laga xirana ma jiraanin. Madaxweyne Galmudug iyo madaxweyne kale midna waxay ka xirantay male. Waxaan rabnaa gogoshaan inaan uga hadalno arrintan arrin yar, midna aan ku faahfaahino arrintaasoo ah arrintii xalay ka dhacday degmada Cadaado oo la yidhi xuduudaha reer Cadi Saleemaan waxay u xiran yihiin mid siyaasadeed iyo mid dhaqan, inta waa ka xiran yihiin. Arrintaas waxaan leenahay arrin laablakaca ayay ahayd, rag yar ayaana sameeyey. Maantana waxaan ka wadnaa raalligelin, waxaan kale u sheegaynaa beesha dadka degan Galmudug iyo dadka Islaamka ah oo na maqlaayaba, beesha reer Cadi Saleemaan wax ka xiran lama arko, sababtoo ah cabashadana waxaan qabnaa waa isla qabnaa inaan shirkii Jambuuti aan raalli ka ahayn. Laakiin waxaan diidanahay in la yidhaahdo dhaqanka beesha reer Cadi Saleemaan iyo waxgaradkiisa waxaa ka xiran in la dhex maro mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba, intaad raalligelin baan ka baxayna. Waxaa soo haray hadal baxay oo loo dhammay, hadal baxay oo loo dhammay, oo marka xalay magribkii baxay, magribkii baxay oo ahay dalkayga lama soo geli karo, dalkanagu wuxuu u furan yahay dowladda, alxamdulilah dowladda aan taageersanahay, ganacsiga u furan yahay, hay-adaha u furan yahay, ummadda rasuulka oo muslimka ah u furan yahay, kuwa ah alxamdulilah cadowga oo dadka shacabka ah ee maragta dilahaya ka xiray iyo maragta dhibaatada geysanaya cid kale kama xirra, cid kale kama xirra. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya uu teetulka weyn oo madaxweynaha alxamdulilah federaaliga, dalku waa xiran yahay, marna inaan loogu been sheegin. Waxaan u sheegaynaa xaaf Galmudug madaxweynaha nagiiba ahayd mar baa leexatay oo xoogaa bariiqatay kata rasuul, dalku waa kuu furan yahay, dadka waa la dhalatay, waana dalkaagii, kata rasuul baan ku leenah. Waxa allaala wax lagu daaweeya la imaw madaxtooye, waa taadii waqtigaaga dhammaysanaysaa, kumcaaradii mayno, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wanaaggii la imaw dadkana ka daaway waxyaalihii ay dhibsadeen. Horta marka horeysa waxaan ummadda u sheegaynaa meeshan la yidhaah Cadaado oo degaanka Saleemaan ah oo degmada ah oo 12 ka qabeel inta goos loogu dhigay oo loogu yeeray ay dowladku noqdeen qaran adduunyada taqaan ku noqdeen ayagoo nabal harsanaya duur cidlaa ah inay furan tahay oo Soomaalida u furan tahay oo muslimka u furan tahay oo qofa la qof wanaag wada soo geli karo. Mid waxa weeye midda odayaashu ka hadleen oo ah waxaa xiran xuduudaha beeshaani degto xcmil iyo xeeb dadka la dhihi jiray meelaha ay degaan waa xiran yihiin oo cid noo soo gelaysaa ma jirto. Arrintaas odayaasha ka hadlay sida ay odayaasha uga hadleen anaguna aniguna ku ta'kiidinayaa ma xirna, waa furan tahay, Galmudugaan nahay, wixii xumeeyaana xumeeya, wixii u wanaagsanaa noo wanaagsan. Madaxweynahay u furan tahay, wasiiraday u furan tahay, cid kasta oo Galmudugahay u furan tahay, Cadaado cid kaamalaha hadda ka hor la yidhi wax bedelayna ma leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkii odayaasha reer Cadaado beenayn warmartiyeed kadib qoraallo iyo hadallo weliba muuqaallo koox dad ah warqad laga dhex akhriyay, taasi oo ahayd warqad laga keenay magaalada Muqdisho oo salka ku haysay isjijiidka siyaasadaha dalka oo warbaahinta lagu siiyey Cadaado ayaa odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta culimaadiinka iyo waxgaradka kala duwan ee beesha reer Cadi Saleemaan reer Cadaado waxay iska waraysteen warkaasi been abuurka ah.
waxayna ka soo saareen qodobadani soo socda kow ma jirto dad shakhsiyaad ama mas-uuliyiin laga madnuucay deegaanada galmudug gaar ahaan degmada cadaado iyo nawaaxigeeda sida madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf maxamed sheekh maxamed shaakir labo ma jiraan xuduudo xiran oo ay degto beesha reer xaaji saleemaan saddex beesha reer xaaji saleemaan way dhaliilsan tahay qaabka waxu dhaceen ee shirkii jabuuti afar waxaan marar badan sheegnay haddana ku celinaynaa in awood qaybsi sax ah loo laabto shan waxaan raalligelin ka bixinaynaa hadallada qallafsan ee warbaahinta la siiyey